صحفيga cabdi casiis axmed gurbiye ayaa marka la horyimid maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda ayaa go'aamisay inay dacwadaasi qaadi karto taasi oo ay hore uga hor yimaadeen qareennada u doodaya wariyaha cabdiqaadir maxamed cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray iyada oo ka jawaabaysay maxkamadda gobolka banaadir is horistaag ay sameeyeen qareennada u doodaya wariya cabdicasiis gurbiye ayaa maanta marka laysku yimid hoolka maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda gobolku waxay sheegtay in maxkamaddu awood u leedahay dhegaysiga eedeymaha loo soo jeediyo wariya cabdicasiis gurbiye waxay sidoo kale maxkamadda ay ka dalabtay xafiiska halaanta eedeynta soo jeeshay inay soo caddeeyaan cidda eedda u haysata wariya gurbiye oo hadda bannaan ku jooga qaab dammaanada maanta way taariikhdu tahay afkeed soddon bisha toddobaad labaatan waxay ka jawaabi doontaa isotaagii ay soo qadimeen qareenka qareenada eedaysana cabdicasiis axmed gurbiye maxkamadda gobolka banaadir markay dhegaystay isortaaga qareenada difaaca eedaysanaha taasoo ay ku doodeen inaan la qaadi karin inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta kuna sheegeen in dacwadu tahay mid dastuur ah sida uu qabo qodobka 18aad dulka kumeelgaarka ah labaa in eedaysan uu yahay saxaafi laguna dhaqayo xeerka saxaafadda oo keliya marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaas buu qabo qodobka 18aad xeerka ciqaabta soomaaliyeed saddex in eedda xafiiska xeeraalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed markay dhegaystay jawaabta xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka kuna doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal ahayn in dacwadu aanay ahayn mid dastuuri ah iyo in eedaysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah ayna sheegeen in eedadu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka halka ciqaabta soomaaliya maxkamaddu markay aragtay qodobada 5 xeerka halka ciqaabta soomaaliyeed qodobka 18aad iyo 9aad c ee dastuurka kumeel gaarka ah qodobka 5aad xarafka kha ee xeerka saxaafadda qodobka 19aad xeerka saxaafadda waxa uu caddaatay kow in eedda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuur ah sida ku cad qodobka 9aad c ee dastuurka kumeelgaarka qodobka 19aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta eedda loo soo jeediyay eedaysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa facebook qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaqsi ee wax ku hadlaya warbaahin sidaas darteed maxkamadda gobolka banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedaysanaha sidaa oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka qaabka soomaaliyeed sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda wabillaahi tawfiiq maxkamadduna waa xidhan hoolka maxkamadda waxaa joogay suxufiyiinta ka howlgala muqdisho qaarkood iyo ururada u dooda saxaafad marka hoolka laga soo baxa kadibna waxay la hadleen saxaafadda iyagoo soo dhaweeyey muhiimadda ay leedahay in la caddeeyo ciduu eedaysana u yahay wariye gurbiye oo maxkamadda gobolka banaadir maanta mar kale ka soo hormuuqday guddoomiyaha ururka iskutaga suxufiyiinta soomaaliyeed ee fasaj abaadir cabdulqaadir ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka maxkamadda maanta la xiriirtay in lasoo caddeeyo cidda eedaysanaha u yahay si loo bilaabo kiiska runtii go'aanka inkastoo aan ixtiraamayno go'aanka ay soo saartay maxkamadda haddana weli waxaan u aragnaa arrinta wariye cabdicasiis gurbiye loo haysto inaysan sharci ahayn laakiin waxaan ixtiraamaynaa go'aanka maxkamadda waxaan soo dhaweynaynaa in maxkamaddu ay dacwadda qaaddo waxaan soo dhaweynaynaa in dib loogu celiyo xeer ilaalinta kiiskii ay soo ogeen si ay u soo waafajiyaan shuruucda dalka runtii wariye cabdicasiis axmed gurbiye waxa uu 100 maalmood in ka badan ayuu dhibbana wuxuu u yahay dacwaddan cabdicasiis axmed gurbiye sidaa ka warqabtaan wuxuu ka mid ahaa wariyaasha aadka wax u qora soorsigiisu aad ka muhiim u yahay dad badana ay ku xiran yihiin markii damiinta lagu sii daayayba waxyaabihii lagu xiray waxaa ka mid ahaa inuusan waxba qori karin ilaa maanta waxma qori karo 100 maalmood ku dhowaad 4 bilood bay ku dhowdaan waxaan codsanaynaa in maxkamaddu ay soo dedejiso go'aankiisa waxaan ku rajo weynnahay in aan ku guulaysan doonno oo wariye cabdicasiis axmed gurbiye uu heli doono xorriyaddiisa si uu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo
inay sharciga ilaaliso annagu markasta dad hubaysan ma nihin sharcigan isku ilaalinaa dastuurka qodobkii 18aad ee kumelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada agaasimaha warbaahinta goobjoog oo ka tirsan yahay cabdiasiis gurbiye ayaa hoosta ka hariiqay in qodob ka mid a waxyaabaha maanta lasoo hadal qaado ay tahay mid aan muhiim ahayn marka ay timaado in maxkamadda gobolka ay ku dooday in arrinta lagu soo eedey weriyi gurbiye aysan ahayn saxafinimo uusan ee goobjoog la xiriirta balse ay tahay bartiisa facebook qoraal uu ku soo qoray waxayse sheegeen maamulka goobjoog in weriye gurbiye uu yahay weriye ka howlgala goobjoog bartiisa facebook waa ku qoraa in ay tahay weriyenimo waxaan rabaa qodob kale ah weriye cabdicasiis gurbiye waa weriye kama shaqo ahayn weriyenimo baraha bulshadana waxaa adduunyadii soo samaysatay oo digitaalkan soo hormarisa u bixiyeen citizen journalism ma ahan qof kasta oo bartaas ku soo qoraa waa weriyenimo micnaa shaqadu soo bandhigayo maadaama ay gaarayso xogtiisa gaarayso wax ka badan boqol qof ka badan ay gaarayso xogtiisa marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha goobjoog facebookiisa waxaa uu qoran inuu yahay taftiraha goobjoog marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas waxaan rabaa ambigumasiga dadka oo shacabka loo sheegaayo ama mugdiga laga gelinayo weriye cabdicasiis gurbiye dacwadda loo haysta inaysa ahayn weriyenimo waxaa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray ma ahan maxaa la dhahaa qofu dilayna ma aha qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha waa boost uu soo dhigay facebookis ma ahan dacwad kale noo haysto ayadoo saas tahay aan tuhmayn waa tuhunka haysanawa ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haystay cabdicasiis gurbiye ilaa hadda oo muddo saddex bil ah aan iska daba wareegayno oo xilaalintu ay xorriyadiisa ka qaaday weriye cabdicasiis gurbiye ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysto ururada u dooda saxafiyiinta ee maanta jooga waxay sheegeen dhammaantood inay soo dhoweynayaan go'aanka maxkamadda maanta ee la xiriirta in lasoo caddeeyo cidda eedaynta u haysata taasoo in muddaam isha lagu hayay cidda marka hore soo eedaysa weriye gurbiye tan iyo markii ay soo hartay dowladda soomaaliya cabdulqaadir okey v o a muqdisho